Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay kulan looga hadlayay isqabqabsiga dhulalka deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana kulanka ka qayb galay guddiyo kala duwan oo ka kala socda xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaana intuu socday diiradda lagu saarayay sidii looga fogaan lahaa dhibaatada iyo isqabqabsiga dhinaca dhulalka ah. Faarax Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, ayaa faahfaahiyay kulanka iyo ujeedkiisa. Waxaa jiro dad guddi ah oo barnaamijkan ka shaqeeya oo wasaaradda u qoran u jirtagareysan. Idinkana waxaana lagu soo wargeliyay barnaamijkan inaad ka qayb gasheen shirkan ka horreeyey oo bilihii haddana dhaafay ee sanadka hadda la soo dhaafay ka dhacay wasaaradda inaad qayb ka ahaydeen. Aad u tihiin dad xog ahaya barnaamijka dhulalka iyo shaqaaqooyinkiisa. Barnaamijkan maaha barnaamijka koowaad iyo barnaamijka labaad iyo barnaamijka saddexaad ee wasaaraddu ay bixin doonto hadduu ilaahay yiraahdo. Wuxuu noqon doonaa barnaamijyo fara badan oo isbuucyo badan socon doono, bilooyinna socon doono, wasaaradduna ay qabanqaabinayso an ogolaad garanayso. Waxaan rabnaa hadduu ilaahay yiraahdo insha allah in xoogga aad ka haysiin dhulalka iyo dhibaatooyinka ka jiro iyo presentation loo jeedin doono khubaro abdiwahaab oo ah lawyer ku takhasusay arrimaha muxuu ahaa dhibaatooyinka dhulalka, oo noo soo jeedin doono barnaamijyo ku saabsan dhibaatooyinka dhulalka ka dhici jiray waayadii hore ee dowladii hore ee kacaanka, iyo dhibaatooyinka hadda jiro iyo qaabka loo xaliyay iyo maarayntooda. Isagaa naga siin doona tafaasiil dheeraada. Laakiinse idinkana waxaa laidinka baahay in barnaamijkan aad si wanaagsan oo mugla uga qayb qaadataan, oo aad muxuuhana siisaan xogo ku saabsan dhibaatooyinka iyo saad u maareyseen. Sidaan hadda ka maqlay dadka qayb ka mid ah guddoomiyaal inta badan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ku soo noqnoqday isqabqabsi dhinaca dhulalka ah ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Sagaal Simin Xasan Maxamed, warbaahinta City.